الله إلى وحن كربا إن إسوع عويار وكوكل صون هاي أدي أت أدي أت هل كان ودولت كمجال المقدس وأنا جرو وكون ليها أب أحمد ودا أدي سنة ولا شيء بقول يكو سنة جري أنا يكون ليها ظروف تيسيد وكل دن تعيا سيسكو كاشتاي وياه دنيا سوى مد حنون بدن الله مد عفما ديوسي منه مد مسترن أيو كدي منه مد حنون كدرس لا تاسنا وأود الله جرو أيان سيجلي دونا يحالة دربتا كجرتا أب أحمد أو جرب بقول يكو سنة أبا أحمد جورجيس وسوق جارنا إسلام أركان سرير تان عدو جدان أيو وقت جيس وبدنا حنون كل قاتي أبا أحمد السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله جونا جوري كم ذا جوريا هو كنوا ليها أبا أحمد أو أهداء إسلام أركان ظروفته دب صعته أبا أحمد أيان ما أنت كسب بقنا جورجيس نجو وذا جرا دور دور ميديا إسلام أركان هل كان وحن أسوأ نحالة كجر تيسيدو كلا ظروفته أبا أحمد ولا نوليها إن برشيد الصومالية تيسيدو كلا ضد كصومالية أن لو daagna xaaladda uu ku sugan yahay aba axmed daawadeel sida in kaga muuqato muqaalka aabahaani waa daay duruufta weeshatay isla markaana sababka ayuu ka xanuunsan yahay noo sheegeen in bishi laba jeer oo kamid dhig lagu shubo kun dhig gaaraya ayaa bishi lagu shuba isla markaana laba mar oo kamida aabahan xaalad daran ayuu ku jiraa rumad inay soo caawiyaan oo dhigaas ay ka caawiyaan isla markaana haday jiraan xitaa walaalo kale oo awoodo maadaama isbitaal badan la geeyay dalkana wax loogu qaban waayay إن الدبادة كلها تعالان تاسين وأجر رنتي مالنتا قيامو ودودي دونتا ما داما مانتي الدنيا تهبرين أقريتا u baahan yahay hadii bulshada Soomaaliyeed ay ka caawin karaan dhigiisa oo ah ebalas isla markaana ay ku deeqi karaan ama ay ku caawin karaan dhigiisa haday walaalo kale oo intaas wax dheer ama dhaamay jiraan waxay ku caawin karaan in isbitaalada dibadda ay la tacaalaan isla markaana lambarka shaashada aan soo saareyna aad halkaas ku soo caawisaan ilaahay dirtiis maanta waa u baxso beri waa maalin kale ku doodi doonto wixii aad maanta baxsad aba axmed bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysay walaalaha muxsininta bal waxa u sheegtaa lambarka ay kala soo xiriir karaan lambarkaygu furaha waa 8 waa 9 7 iyo 3 4 iyo 6 marka ku celi furuhu waa 8 waa 9 7 iyo 3 4 iyo 6 furuhu waa 8 waa 9 7 iyo 3 4 iyo 6 xanuunkaaga ka waran xanuunkayga wuxuu ka bilaawday sababka marka abaar badan aan isbitaaladii la xariiray waxba cuni waayay haddana waxa igu dhacay in dhiig yaro dhiiggii eber baxay aan waxba cunayno baahi la seexanayo haddana waxa bishii 3 jeer dhiigga laygu shubay sababkeena baalasha kor ku cadaada la yiri waxa la yiri dalka wax malagaaga qaban karo ilaa dibadda ma ogiye marka ma hayso walaalkalo garabkii qabtara waa waaye waxaan ahay 100 jir 60 iyo waxa dhashay 1920 102 sanar hadda ku jira halkaasaan aan la walaalo waxaan ka codsanaya in la soo kaalmeeyo oo daawo si aan ku helo macnaha wax lay galo oo dalka iyo dibadda wax jooga bay shirkadaha Soomaaliyeed sasjaaladaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda waxaan ka baryaa in la soo kaalmeeyo oo wax lay soo siiyo laygu soo sadaqaysto gacanta lay qabtaan Ilaahay ka baryaa ayagana aan ka baryaa daawad sida u jeedaan aabaha runtii xitaa hadalkiisa mid fasiixa ma aan sababtoo ah xanuun ayaa hayo sambabaha ayaa ka cadaadeen xaaladu waa mid daran oo xanuun badan halkan uu ku nool yahay ma awoodi karo in isla markaas isbitaalo badan la geeyo reerkuna ay ku dadaalaan maadaama hadda intii awooddooda in la eeg ay ku dadaaleen bishii marka ugu yar 3 jeer ilaa 2 jeer ayaa dhiig lagu shubaa dhiiggiisana waa ebalas dabcan dhamaantiin aan ilaahay dirtiisa aabahan ku soo caawino sidoo kale warqadahan aad u jeedaan waa warqadaha dhowr isbitaalo oo taga aabahan isla markaana intooda badan ay u sheegeen in aan dalka dibadda maahan dalka aan waxba looga qaban karin sidaa daraadeed bishii 2 jeer ilaa 3 jeer ayaa dhiig lagu shubaa halkan waa sariirtiisa ay ku hayaan awlaadiisa ama ubadkiisa isla markaana awood kale aanan jirin oo intaan ka sii baxsan inay geeyaan duruuftu waa mid xanuun badan annaga iyo adinkaba ilaahay waa noo simay haddii adiga ilaahay wax ku siiyo maanta aabahan walaal garab sii berri ayay ku doodi doontaa runtii waana berri maalin ay mudan tahay in dadka islaamka oo dhan ay u gargaaraan waa aabba da'ah waa aabba xanuunsan waa aabba nolosha la daalaa dhacaya aanan awoodi karin inuu isbaxnaaniyo hadday awood jirtay inuu isbaxnaaniyane hortiina moosan soo fadhiisa laheen waa aabbahan idin
ninkana waa aabihiin ee ilaahay dirtiisa aan ku caawinay bulshada Soomaaliyeed ee daawadaal sida u jeedaan wili aaba axmed gurigiisa aan joognaa hoygan ayuu aaba axmed halkan ka degan yahay isla markaana waa sariirta uu ku jiifto oo ku qaato qaybtiisa ugu badan ama xanuunka maadaama uu sanbabada ka cadaaday isla markaana bishii 3 jeer ilaa 2 jeer dhig lagu shubo aabahan waxa uu jecel yahay nolol noloshaan dhaanto maadaama ilaahay adiga caafimaad uu ku siiyo aaba axmedna uu xanuun daris kala dhiga taasi waa awoodda allah ee dhamaanteen aan markii hore allah awoodowna siiyaan ku shukrino aaba axmedna ilaahay dirtiisa aan ugu soo gargaarno maadaama uu yahay aabba duruufaysan sidaad uga jeedaan xaaladan iyo duruufta ay daashatay boqol iyo kow sano ayuu jiraa halkan ayaa saxanuun muddo badan kula daasaday ee ilaahay dirtiisa ku caawino walaalaha dalka joogo aan ku soo caawinna dhiig iyo wixii aad awoodaan xitaa haddii aadan xitaa nus doolar ama hal sinti aadan u awoodin walaal ilaahay dirtiisa kugu dhaarshay muuqaalkan u sheergaray oo dad badan u sii gaarsiiyey intaas sadaqa ayay kuu tahay oo berri kuu doodi doonto ee aaba axmed هذا حنون كذا هلك سيد وكذا قدر يمالك حنون كذا وبجي فكر وحبين كذا حنون كم نيجي كرو وتير سنا بركن تانتو شنك شنايا مرك وحوا سببك نفس مرك وقاتو هذا المسؤول إلي حيوان وقصو تورا الله وسؤل لي بس في عنو مقاتنا مرك وحوا وحالة حن مصعو كرو لغو حيوك ماله كانت هذه أمبر كرو ما يدين نقول مرض الصوم هذا كرو قرب كي إبر كبحيسة مركع تروس تاسع حيسة وح وحمله كل وإبر saa u jeedaan aabaha runtii duruuf adag ayuu ka sheekeynayaa mana awoodi karna intaan ka badan inaan sii wareysano maadaama runtii aabaha duruuf kale iyo gucasho kale uu galay marka ilaahay dirtiisa aan ku soo caawino waa boqol iyo kow jir aaba axmed ayaa lagu magacaabaa halkan ayuu dhowr sano xanuun ku qaadanayaa ilaahayna waa noo sima xanuunka iyo caafimaadka waa mid ka qeybiye aanu ku soo caawino walaalaha dalka jooga ee caawin kara dhiiggiisa waa ee balaas haddaad ku soo caawin karta lambarka shaashadda saaran walaal ku soo caawi wixii aad awoodana halkaas ugu soo inta kale oo ilaahay wax siiya ee dibadaha joogaana haddaad la tacaali kartaan oo aad awoodaan berrina idin doodaysa sadaqa ah aabahan aan la tacaalna ilaa xadna aan gaarsiino aabba waxaan kuu rajaynayaa caafimaad dhammaystiran aamiin caafimaad allaha isiiyo caafimaad walaalahayna waxaan ka rabaa inay isoo caawiyaan waa ku kalsoonahay aad iyo aad aad iyo aad hala isoo caawi hala isoo caawi khayr allaha siiyo gacantooda allaha wax soo geliyo hala isoo caawi walaalahay dalkii dibadda waxay joogaa shirkadaha soomaaliyeed oo ilaahay wax siiyey haysoo kaalmeen haysoo kaalmeen haysoo kaalmeen oday waalidahow aabahoodoo kalaan ah halaysoo kaalmeen intaasaan ku soceli ilaahay dartiis wixii nahay idiin barakeeyo ilaahay dartiisna ajri xasanaad aan dhammaantiin aan idinka siiyo muuqaalkan meel dheer aan gaarsiino aan caawina aaba axmed waa boqol iyo kow jiraan ku soo booqano hoygan islamarkaana duruuftu ay la daalaa dhicaysay saacid karaamanaay mukhtaar guduud ayaan kaga mahad celinaya dhanka kaamerada ee ilaahay dartiis aan ku caawina aabahan soomaaliyeed aana garab istaagno maanta waa adduunya berrina waa aakhira nabadgelyo.